libaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xisbiyada ka jira dalka oo xalay ka qayb galay ayaa xalay ka qayb galay dood looga hadlay doorashooyinka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya waxa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay dood wadaag isla markaana looga hadlay doorashada soo socota ee la filayo in dalka ay ka dhacdo 2022ka Doodaasi waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka, iyo sidoo kale waxaa doodaasi ka qayb galay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Xildhibaan cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ahaa xildhibaanada ka qayb galay dooda ayaa waxa uu sheegay xildhibaanka in laga soo dooran karo deegaan kasta isla markaana uusan ku saleysneyn 4.5 ina oran mayso adigu isma sharxi kartid ee madax karto ay sharciyo kuma jirto ee deegaanka ka mid ah isma soo sharxi karto sharciyo kuma jirto dadka deegaankaas iyaga soo sharxayo iyaga muxuu ahaay kursigaas leh iyaga muxuu ku tartamayaan qofkii deegaanka ugu mudan ee sarkaan uu matali karo ee codka badan hela ayaa soo baxaya waxa deegaanka doortay wey qofku muxuu ahaay murashayni wuxuu ku hawlgelaya program xisbiga ku aragtida lagu tartamayaa reer heeban lagu tartamayo marka saddexda bilar bay ka koobanta deegaan baa iskale kursiga dadkiisa dooranaya program xisbibaanu ku hawlgelayaa murashaxa dhinaca kale gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xalimiyeri ayaa waxa ay sheegtay in arintaasi aysan marnaba suurtagal ahayn ka aniga waxaan ahay adii ku shaqeynaysa sharciyan xildhibaan cilmi awalan wuxuu leeyahay kursiga jufa ma aha cid alaale cidii rabta aad deegaankaas iska dooranaysa sharciga masaas uu leeyahay ma cilmiya weydii awala dadkii aan la jahwareerin yaanan been isu sheegin awala halkaan waxaa ka cadeynaysa deegaankaas dadka degan qabiilku raba ha noqdo qofkaas waa sharaca waana la dooranaa mas sigaan jufa iskale labadaas ma kala cadeecaan xilmaan cilmi ayaa markala sidaan yiri dadka Soomaaliyeed horta iyaga markay maxaa deegan la yiraahdo iyaga si qaybiya iyaga ka heshiin kara doorka bidda kale kuraasada qaar kooda waa rotation ba doorkan idinka qaatay doorkan ay qaadaan sharaxayna deeganku isaga wuxuu ka galaya wada tashi aqalka sare dawlad goboleed ba iskale dawlad goboleedkaasi xubnaha muxuu ahaay aqalka sare ee muxuu dawlad goboleedka ka koobanay dawlad goboleedkaas oo dhan baa ku madaysan shacabka meeshaasana ku madaysan reer bays kale meel kaga taalamay maama saaro oo dooda ka soo qayb gashay isla markaana ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda SWDC ayaa waxay sheegtay in dhibaatooyin badan laga dhaxlay 4.5 isla markaana loo baahan yahay in laga gudbo si xasilooni siyaasadeed ee dalka loo helo waxaan rabaa inaan ummad muslimaan nahay 4.5 ciqaabada laga qaaday waa tan loo keentay in al-shabaab diinta dhexdeeda ay magaciisa noqoto mana ahan al-shabaab dad waxa waa Soomaaliyeed waa dad baarlamaanka lagu darin waa dad aan shaqo la siinin marka xildhibaan nin weyn shaqo ma helay marka problemka aan wadno waxa tahay waa ka soo baxnay waxaan taagnay maanta alxamdulillah shukr bil caalamiin ballabaatan kalbaatan ka la gaaray amnifsatiin waxaan bulshada marka yaan waxba lama gacis garaynin yaan la dhiminin waxaan idin sheegay xitaa qabiil waa socon waayay qabiil waa ku timideen sharciyada wax dhameystirno waxna qabsan ma jirto waxaan rabaa bulshada marka loo sheego xildhibaankan xisbiga ay sheegaan 80 xisbi ma tahay 80 xisbi qabiil anaga inay xataa u arkaan marba 4 sanad la taday soo gasho waxaa bilooyinkii dambe lagu qabanayay magaalada Muqdisho doodo sidaan oo kale isla markaana looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale doorashooyinka soo socda ee la filayo inay dhacaan 2020ka ilaa 2022ka hase yeeshee doorashooyinka xildhibaanada ayaa waxaa la sheegay inay ka dhacayaan deegaan doorashadooda sharciga doorashooyinka qaranka oo ay soo ansixiyeen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan waxa uu horyaalaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya xildhibaan Sadiiq Rufaah ayaa ka qayb galay shirka 47 ee wasiirada shaqada Afrika kaas oo lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda wasiirka oo ka hadlay shirka ayaa waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay kor u qaaday dadaalada shaqo abuurka iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed waa inaan mudnaanta ku wadsiinaa taakulaynta dadka farqiga ah ama fakhriga la ildaran annagoo garowsan buu yiri ahmiyadda ay u leedahay taageerada noocan oo kala ah
نبض هذا تنمض يدقارها كرام هذا آذانها وحان الدوان لغن قليني بويري نظام كدريال كبولشادة هذا نوحان كجرنا وجيغو غوهر يهير قلينتا وزير صديق رفاه أيالغو وضا إنسا عدها صوصعدة وكل ملقات قار كميدة وزير ذا لقيسا يكاقيب قلي شركة أفرتن يتضباد اي وزير ذا شقادة أفريكا إذا ماذا حوغة دالك أيا هولغلا من باريسا كسامي ديغان كحاج علي قوبل كشابل ذا دحي markale farxaan maxamed xuseen ciidamada militaryga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isbuucii u dambeeyay waxay howlgal ka wadeen deegaanka ka tirsan gobolkaasi howlgaladaasi ayaa waxay ciidamada inta badan ka sameeyeen wadooyinka soo gala deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe saraakiisha hoggaaminaysay howlgaladaasi ayaa waxay sheegeen in wadooyinkaasi ay ka soo saareen dhowr miino ay al-shabaab u geliyeen dadka shacabka wadooyinkaasi mid ka mid ah saraakiishaasi hoggaaminaysay howlgalka oo la hadlay idaacadda kulmiya ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Xaaji Cali oo u dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe wadooyinka soo gala ay ka soo saareen dhowr miino oo al-shabaab wadada u geliyeen dadka deegaanka sida uu hadalka u dhigay ogolku waxa uu ahaa meel baaris marka nimankaana wadiidka dalkan ee dadkan bacada uu ku ah waxay sameeyeen in miilooyin gariyaan wadooyinka dadka saacadda madaxdeeda ku safraayeen magar waa deegaanka Xaaji Cali meel ma qiyaas uu sayo 10 km ama 15 km deegaanka Galgub maalay ciidamada degayna ma leh ma wada wada dalka saacadda halka wadada saacad ku marayaan waayay dadku dadkii xidada meesha joogay oo deegaanka wadooyinka ku safraan waayay marka alxamdulillah waan lagu guuleystay miilooyinka laga soo baxsho dadka deegaanka iyana ay u sugnaato maadaas oo aan kulay ila ka soo gudbay ka maadis kale oo ka soo wargeliyay miilanka waa saddex xabo oo miilanka waa weyn ay ku madaxeeda iyo madaxjiibka ka sameeyeen waa marka dadka shacabka ay wadaalka wadaal maray hadii lagu raameeyna ku jirto ma inaad u aasho maahan waa inaad dadka shacabka badbaadiso dadkan dadka miilanka badbaadiso waa waxa dhibaato soo gaarleed saddex xabo way gariyeen waxayna waana way la dhacday kulli waxay ku dhacday in macnaa wadanka waa waadarka cad uu leeyahay waana meesha ma aan meel idin laga soo galanay waa dadiyo dura hadalka taliyaha hoggaaminaya howlgalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu yimaanayaa xilli al-shabaab deegaanada ay godoomiyeen wadooyinka soo gala ay geliyaan miinooyin isla markaana dadka shacabka iyo ciidamada dawladda ay ka soo gaartay qasaare fara badan xaaladda magaalada Kismaayo ayaa saakay degan kadib markii uu halkaasii dagaal ka dhacay علي إبراهيم عبد الله علي سحيفة أيه إيشكو هاي وردك وجودن بيجي علي هاي وحاسك دجن حالة مجال ذاك اسمايو جبل كجبوده هوسك دمر كيال كاس يكود قالمين إذا ما كترسنا ما ملك جبلان يكو تابع سن سياسي عبد الناصر سرار وشكتين وياهي مدحونا ما ملك جبلان أما إنك مجال ذاك اسمايو أيه ساك أدلوت كي إذا نودوين كل جوار كي عدما دفر بدن سدوا سوورين يوريها كين إن مجال ذاك اسمايو maamulka ka Jubaland ayaa waxa uu dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo wuxuu ku eedeeyay dawladda federaalka Soomaaliya waana uu sheegay in qallaasii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo ay ka dambeysay dawladda Soomaaliya wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubaland oo warfiyanada shalay kula hadlay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose ayaa waxa uu sheegay in wixii ka dhacay magaalada Kismaayo ay mas'uuliyadeeda qaadayso dawladda federaalka Soomaaliya isagoo sidoo kale sheegay in Cabdi Nasir Siraar iyo siyaasiyiinta kale ee ku sugan magaalada Kismaayo ay dhibaato ay ka wadaan magaalada Kismaayo Cabdi Nasir Siraar oo dhinkiisa war qoraal la soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya Axmed Madobe dhibaatooyin badan uu geysanayo siyaasiyinta isla markaana aysan u dulqaadan doonin sidoo hadalka u dhigay amaasanta Cali halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacada kulmiye magaalada Muqdisho waxaa sare u kacay tirada dadka oo haleelay xanuunka corona waxaana lagu soo waramayaa in la daweeyay ku dhawaad 15,000 oo qof gobolka Hubaye ee uu ka bilaabmay qaab cusub oo lagu la tacaalayo xanuunkaas oo banaanka soo dhigay kiisas badan oo haatan la ogaaday waxaa maalmihii u dambeeyay rajo laga muujinayay wax ka qabashada xanuunka balse kiisaska cusub ee haatan la ogaaday ayaa sii murjiyay xaaladda gobolka Hubaay gobolkan ayaa waxa ku sugan 80% dadka uu ku dhacay xanuunka guud ahaan dalka Shiinaha maadaama markiisii hore uu ka dilacay magaalada Wuhan ee isla gobolkaasi qaar ka mid ah 242 qof ee u dhimatay xanuunkan ayaa 135 ka mid ah waxay ahaayeen dad laga daweynayo xanuunka oo xaaladooda la tacaalayay
dhanka kale markaba ay saaran yihiin 2000 oo qof ayaa gaaray dalka Cambodia kadib markii laga soo eriyay shan dal kuwaas oo la sheegay inay ka cabsi qabaan in dadka saaran ay qabaan xanuunka coronavirus inkastoo aan la xaqiijin in dadka markabka saaran ay qabaan xanuunkan ayaa haddana markabkan oo lagu magacaabo MS Westerdam waxa uu dalkaasi tagay maanta oo khamiis kadib markii dalalka Japan, Taiwan, Philippines iyo Thailand ay diideen in dadkaas ay ka soo degaan markabka oo ay soo galaan dalalkooda waxaan u haysanay inaan u soo dhaweeyay dalalkeena ama aan u soo dhawaanay dalalkeena balse umaanan haysan in la soo eriyo ayuu yiri Angela Jones oo u dhashay dalka Mareykanka kana mid aha dadka saarna markabkaani hayeeshee go'aanka dawladda Cambodia ayaa waxa soo dhaweeyay oo ay soo dhaweeyay markabkaas ayaa waxa soo dhaweeyay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO